Ramadaantan waxaad ku arki doontaa goobtan ilmo in aan soo dejinayno tusaale ah 30 mawduuc oo gaar ah anshaxa guriyaheena oo aan ugu talagalnay maalin kasta inta aynu ku jirno bisha Ramadaan. Mawduucyadan ayaa ah kuwa ku saabsan anshaxa akhlaaqda ama qiyamka aynu leenahay, waxaana ugu talagalnay in ay caruurta yaryar ka qayb qaataan soo gudbintiisa iyo soo jeedintiisaba. أنشح لبيو طبانات وا وقتiga waxan ku buuxina wax anfac noo leh bar ilmahaaga oo ku caawi samaynta mudnaanta ay hawshu kala leedahay. Tusaale ahaan, marka hore qolkaaga soo hagaaji, tan xigta cashirkaaga samee, tan dambe ciyaartag. Ilmaha yaryari ma fahmi karaan waxa mudnaanta leh, laakiin weli waad bari kartaa, waadna tusi kartaa fikrado ku saabsan jadwalaynta iyo kala hormarinta hawshu ay leedahay inta ay yaryar yihiin. Ogow waxa tahay macalinka koowaad ee ilmahaagu leeyahay. Waqtiga waxaan ku buuxinaa wax anfac noo leh. Iftiimi mustaqbalka ilmahaaga. Waxaad ku iftiimisaa baridda anshaxa wanaagsan ee diinteena iyo dhaqankeenaba, si aad uga dhisto caqliga oo aad u koriso dadnimadiisa iyo damiirkiisaba.